قدوميه دقمه ايه انت دول يماذا شير جرايد كو قبته ايه دهايه محكمتنا ما سوور جلين قدوميه دقمه وحا مسؤوليتي سايتا انو نظافه كشقيو ما اها انو شرعي كشقيو شرعي مسؤوليت كما سارو حق او ليها ما جرتو شقه او كليها ما جرتو قدومياش دقموينكا ايه انت يماذا دهايه محكمتنا ما سوور جلين محكمه سوور جلينيس ما جرتو حكم محكمه دقمه غرغه او دغيها لا فوليها اسغا ان لا سارا عيدي ارينتاس كهورتي مادنا مسؤوليتي دا قاد دونتا شرعيينه وجهيسا وانا لا محكمه وارنادودان لا سو جرا وانا لا خيره arin dulmiya qof dulmi laga yeelayo ma jirto dawladda Soomaaliyana xilligan cid xamar ku haysa karto dhul dad u leeyahay oo maxkamadii sugeen oo dokumenti u haysta oo dhulkeedii la cadeeyay ma jirto cid xoog ku haysa karto xoog halkan waa ka dhamaaday waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno maanta waxa ka bilowday inaan magaaladan dhul xoog lagu haysa kareenin dhul xoog lagu haysa kara ma jirto cidii dhul xoog ku haysatana sharciga wajahaysa arintaas aan rabnaa inaan baaq dheer u sheegno waxaan rabnaa si guud dadka magaalada ku nool si gaar ah dadka magaalada degmada kaxda ku nool ee diidan in ay dadka xukunadooda muxuu ahaa xukunadooda maxkamaddu ay xukumeen in ay dhulka u fuliyaan diidan wax laga yeelay ma ahan xeerka iyo sharciga ka weyn kaxda degmo waxay ku tahay xeerkay ku tahay dhulka wuxuu ku cabiray waa xeer cid diidi karta oo ilaahay uu tan ma jirto qof diidi karto laga yeelana ma jirto cid diida nax sharciye wajahaysa waana la xira waana la maxkamadeeyha maanta waxaan rabaa inaan farriintaas u diro cidii maamul degmo ah oo dhul fulin iyo maxkamad soo fargashatana mas'uuliyadeeda qaadaysa waana u sheegayna horena waa u sheegnaa dana u sheegna gudoomiyada degmo ee inta dhul yimaada shir jaraayad ku qabtay ee dhahay maxkamaduna ma soo wargelin gudoomiyada degmo waxa mas'uuliyadiisa ay tahay inuu nadaafad ka shaqeeyo ma aha inuu sharci ka shaqeeyo sharci mas'uuliyad kama saaro xaq uu leeyahay ma jirto shaqo uu ku leeyahay ma jirto maxkamad ayaa waxay ka garnaqdaa doodaha dadka ee u dhaxeeya xaqqa iyo milkiyadaha la isku heesto cidda mas'uuliyadeeda iska lama maxkamadda gobolka Banaadir gobolka Banaadir ay ka shaqeysa waxay awood leedahay oo ay ka garnaqdaa oo shaqadeedu ay tahay laba qof oo is haysta oo amba xaq isku haysta amba dacwad ciqaab isku haysta oo dhib oo kala gaaray inay ka garnaqdo iyada mas'uuliyadda ay saaranta gudoomiyada degmo waxa laga rabaa inuu nadaafad ka shaqeeyo waxaan leenaa gudoomiyasha degmooyinka ee inta yimaada dhahay maxkamaduna ma soo wargelin maxkamad soo wargelinaysa ma jirto xukun maxkamadeed degmada guriga uu degan yahay laga fuliyo asiga aan laga saara maxaan rabnaa inaan u sheegno inay ogaadaan mas'uuliyadaasna ay qaataan cidii arintaas ka hortimaadana mas'uuliyadeeda qaadan doonta sharciyeena wajahaysa waana la maxkamadeeyha waarnadoodan la soo jaraa waana la xiraa marka waxaan rabnaa inaan sidaa u sheegno Nadiif Cali Diiniyo gacantayda bidix taagan waxaan rabaa maam Nadiifo waxaan rabnaa inaad maanta la wareegto abka dahab balaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Plus oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.